ورحمة الله وبركاته وحا اينو صوبرون تشابتر كيسة تحجية تمانات او نكوش شاقنين نمبر ماتك تستيس ما كان نمبر ماتك تستيس وحا نكوش شاقنين وحا نفيدو غور سوقا داني 12.1 او نكوش شاقنين وحا لو يقانا نمبر ماتك داتا وحا نكوش شاقنين نمبر ماتك داتا وي ايج داتا داتا ما تفيد تا اصبشن اسو فرماتك وحوق والبا او آن قادان اصبشن اسكا يحا ايلي حوق تا لو يقانا بعد ماتركا وحا نمانتا قادان دونا او نو نقل دونا 12.2 بي اما chapter-kii 13aad aan dhaho halka halka waxaan ka dhigi doonaa chapter-kii maxay 13aad ayaynu ka dhigi doonaa oo ina halka trading code dhiga weeyaan okay halka ina trading code dhiga weeyo ilaa chapter-kii 13aad ee 13aad halka ina gadi waxa la biyetonaad ki hore ahaade ki hore aha maxay 13aad ki hore la biyetonaad aha okay halka ana 13aad ina gadi halka kalna saddex iyo chapter-kii 13aad halka ana saddex ino gadi halka kalna saddex ino gadi halka kalna saddex ino gadi halka kalna ino gadi saddex halka kalna ino gadi saddex yaani waa chapter-kii 13aad okay marka 13.1 waxaan ku qaadanay inaan seeso faahfaahin xogta loo yaqaan barmaatriga number matrix waxaan ku sheegay waxa uu roo kaas oo aan qaadan assumption iska xogta lahayd barmaatriga marka ee maanta waxaan qaadan doonaa oo noo noqodayna 13.2 xogaha loo yaqaan number matrix data testis ayaan qaadan doonaa marka number matrix data testis sensuli faana waxa leenahay xogta xogba haysatay tusaale data haysatay datadaas ma hadii assumption iski ay aqbashay sidii ay aqbal weydo hadii ay aqbashay alxamdulillaah waxa noqon doota barmaatic data noqon doota oo assumption iski barmaatic baad testiyada lagu tala galay baad ku ismaal doontaan horo soo barana farta laakiin xogada haysatay markii assumption iski barmaatic aad ku eegtay waxay noo soo baxay inay tahay xogta number matrix data halkaas laga tagay mise waxa jira tools iyo test iyo lagu talagalay lagu aan iskari xogta haday noqoto number matrix may waxa jira number matrix test is ba jira hadaba test iyadaas ayaa loo yaqaan number matrix test marka number matrix test dilu wax la waa test is using to analyze number matrix data number matrix test is waa test iyada lagu aan la iskari xogahaaga number matrix data soo baxa after we training ama test number matrix assumption marka number matrix test is number matrix assumption is marka aan ku dabaqnay xogii noo soo baxay number matrix data test iyada aan ku analyze kareyna loo yaqaan number matrix test marka number matrix test is qaxitaan kis aad iyo aad buu iskaga fidiyay waxaan ku sheegnay number matrix test is waxaan oran doonaa waa each test walba kaas oo marka la analyze kareyo lagu analyze kareyo xogaaga aan asal garayn ama aan apply garayn assumption iski lagu garan jiray barmaatriga marka bal tape iskiisa baan imanaa qaybihiisi ayaanu imanayna sida kii horeba barmaatriga iska kala qaybsan jiray kana uu kala qaybsamaa haddii xogtaada la analyze kareynayo ay laba shay ka koobanta laba shay isku barbariga laba min waxa loo yaqaan comparing two means sal laba min baan isku barbardhigayna haddii safraal minis tahayna iyadana labada qaybood baa inoo hoosiman doono comparing two minis markaynu joognay laba shay laba min aan isbarbardhigano waxa nooca kood loo yaqaan one sample wilson signing frequency baa loo yaqaan waa nooca koobaad marka wuxuu u dhigmaa ay isku fikrad yihiin ama isku aragti yihiin ama isku id yihiin nooc loo yaqaanay one sample tit oo one sample tit si markaynu joognay xogum baa ku kala duwan barmaatriga iyo kii horaha kana number matrix yahay laakiin fikraddu waxay ka midaysay in laba test laba mean baa isla barbigina mean loo yaqaan hypothesis mean iyo mean loo yaqaan actual mean mean saxsan oo aad dhileeyeen tal like score iyo mid kale oo macaanku iska simaleysan yahay labadii baa isla barbigay marka compare to mean indaba natiijada testigo kii horan buu la fikrad yahay marka joog number matrix laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxa ku kala duwan yihiin xogta la analyze kareynaya imka number matrix oo wax weeyaan laba test laba mean baa isbariga labada mean oo kala madax banaa like gender male and female dibnatiti testigana kii horan buu la mid yahay ee kii saxda marka aan joogna barmaatiga oo la xogta ku kala duwan oo loo yaqaan wilson signing ranking testki oo waxaan ku eegi doonaa waxaan isbar bari doonaa laba mean kaas oo same participation like quiz 1 iyo quiz 2 exam 1 iyo exam 2 iyo kale comparing safran means marka aan joogno laba aanu kala qaybinna ma hadii minis ka farax badan le ma hadii same participation ka yimaadaan sadde different participation ka yimaadaan hadii same participation ka yimaadaan su'aale quiz 1 quiz 2 quiz 3 kan marka ka joogno waxa laba quiz oo kaliya quiz 1 iyo quiz 2 ama exam 1 iyo exam 2 ama before iyo after laakiin marka dibadda titit siga joogno waa safaral minis ma shi yimaada oo hal meel ka wayn su'aale quiz 1 quiz 2 quiz 3 quiz 4 oo kale ama exam 1 exam 2 exam 3 oo kale
يعني بوا هل جروب او صدح اما الا افر جير مين كودي لا هلاي كان واخ لو يقانا فريد مانيس انوفا لو يقانا لكن هدي سفر الميسكا كا كاي ما دا ديفرنت بيرسبيشن ميل كلا ديوان ليك صاله شيفتي مورنينج كي افترنون كي ايفنينج كي وكله كان واخ لو يقانا دي بنتي تيتس مركا اول لي واخا كلا ديوان ارتي هان واكو هوري يم على اكزامبلز كان ادكسنا واكو لكن واخا كلا ديوان حقتينا كوي هوري ما كان حقتي اني سو هيلو انا اسبشن اسكي مارينو اي واخا نو سبيش تخدو نتاي نمبر ماتك داتا اي برماتك داتا واسبشن اسكي دبقتي لكن كون هدا انا دبقين انا waxa yala lagu analyze kareya aya noqdo oo waan arki doonaa example kan haysana markan one sample t-test sig video soo sambarowno xubban haysana ma score are they canon markaanu test ay normality gi ay ku hubino waxay noo soo bixdo in normal ino soo bixdo so that ma isticmaal kan bermatic test mis isticmaal kare weena isticmaal number matic test iskan oo loo yaqaan one sample wrigson side risk assalamu alaykum wa rahmatullahi